beesha arab oo ka tirsan beelaha dega isaaq maalmihii u dambeeyay waxa la arkay meediyaha iyagoo aad u dhaadhaaranay kuna dhaaranay inay dagaalamayaan waxa ay tabanayaan aad loo ma yaqaan balse laakiin haatan waxay ku dhaarteen oo leeyihiin hadii degmada gabiley gobol loo aqoonsado oo maamulka Soomaaliland uu hoggaaminayo Muuse Biixi oo gobol uu aqoonsado in ay dhici doonaan waxaan adduunyada la maqal sidaas ayay sheegeen feeraha arab oo lagu yaqaan diinta iyo ganacsiga waana waxaan dhigi karaa maalmahan waa markii ugu horeysay maalmahan arab oo dhaaranaya idaacadaha taagan maarkayse aad loo arkay waxa ka dhashay arab adna oo ah ergeyga Soomaaliland wada hadalada Soomaaliya u qaabilsana isla markaana aqoonsiga Soomaaliland aad u raadinaysay ahaydna marwadii uu ka dhintay ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaana madaxweynihii Soomaaliland ee Maxamed Ibraahim Ciigaal oo loogu magac daray garoonka Ciigaal International Airport ee ku yaala magaalada Hargeysa Soomaaliland ayaa doorasho gali rabta iyada oo la filayo in dhiig uu ku daadan karo ee doorashadaasi bacdama ay u egtahay mid Muuse Biixi iyo saaxiibadiisu ay ku shuban doonaan horaan beesha Samaroon ayaa iyaduna markaysay macnaheeda saluug ka muujisay qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliland iyada oo gobolka Soolna gacanta aan lagu haynin intiisa badan marka laga reebo degmada Aynaba oo ah degmooyinka ugu weyn gobol yani gobolka Sool kaasoo Soomaaliland hadda ay ka taliso sanaagna waxay taagan tahay hadii Cabdiraxmaan Ciro uu soo bixi waayo rajo male Soomaaliland in lagu midaysnaado si kastoo ahaataba garxajis ayaa iyaguna waxay wacad ku marayaan in ay doorashadan iyagu ay doonayaan inay ku guuleystaan laakiin hadii lagu shubto dagaal sokeeyo uu ka dhici karo Soomaaliland taay alam taran soo dhaafto dhibaatada iyo culayska ku dul saarani awrku xamilki waa qaadaa laakiin xariqa loo aan ma qaado abo amba la ansixiyo gobolladii kale ee la midka ahaayee mar lagu wada dhawaaqayna in la yidhaahdo daadku ha idin qaado marka hore waa cadaalad darro inta midig lay qabto wallayna intaasoo dhammi dhacayn nin walba cagaweynaa talin nin walba wuxuu aabihi u dhalay la arki doone waxa noqday ee adeerlaawaha noqday ee ehelaawaha noqday ee hawd tallaabooyinka kolba raxmaan raxiim waa bisha may 13-keedii 2024 halkan waxaanu u fadhinaa in baaq iyo garnaqsi iyo digtooni iyo talagal aanu gudbinno ciddii ay khusayso waxaanu nahay beesha gobollada ka soo jeeda Hawd iyo Togdheer iyo Saaxil iyo meelo fara badan oo Soomaaliland iyo Soomaaliyaba ka mid ah iyo Itoobiyaba ka mid ah waxaanu dalkan ku leenahay tilmaamo fara badan waxaanu ku leenahay dhiig fara badan waxaanu ku leenahay dhibaato fara badan kumana cabanno cidna uguma sheegano uguma dani sheegano laakiin marka ay alam taran soo dhaafto dhibaatada iyo culayska ku dul saarani awrku xamilki waa qaadaa laakiin xariqa loo aan ma qaado waxaan maanta u fadhinaa halkan annagoo ku hadlayna magacii iyo gobolkii qura ahaa ee madiga noqday ee aabbalaawaha noqday ee hooyalaawaha noqday ee adeerlaawaha noqday ee ehelaawaha noqday ee Hawd tallaabooyinka kolba maalinba maalin ka dambaysa nabarka lagu sii dhufanayo oo aanu leenahay enough is enough adeeruma yeelayno
ميلينو قول ما انت وحي يالا ميس كما دحتو يدا ان قبلك قبيلي لما قعابو ان بالله انصحيو قبل الذي كلا لمتك هاي مر لغو وضا نواقينا ان ليدا هدو داتكو هاي دين قادو مركو هوري وعدال درو ان ليس ويداري قبل الذي وانو اقول هاي ان قبيلي لا انصحيو لا طلعيو لكن وحنو ديدن هاي ان قبل الذي كلا دول كلا ديغو ميلينو وحانو ديدن هاي ان كان بينكو او نقضو اي كده هيا حسبي يضا ان عدلي بات سو قادو عدنا انيقا اسكلا اي نقضو هادي كان بينكو هالكا قلي وحانو شيهجينا او ايمان دونا ان وحلو كان بين قريابا ونا تشيرين او دورشو iyo dhaqdhaqaaqii oolale oo ka dhimanaya dalkan wax farabadan baan u soo dul qaadanay culays farabadan baan u soo dul qaadanay tahaddi farabadan baan ogolaanay waxaan waxa soo dhan u sameeyneenay waa qarannimo qarannimada hadii mar iyo laba iyo saddexba laygu gowraco waan danqanayna waa ka danqanayna waxaan u dhaafayaa kulli salaadinta inta kale waxaan leeyahay beeshani beeshani hadii yar garowdo cidii aan diyaar garoobin dhulka lala dhacaya wanaag iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo wada dhalashanimo iyo qarannimo iyo nabadda dalka weynu diyaar baynu nahay hadii saxiniinta midig lay qabto wallayna intaas oo dhami dhacayn nin walba aga weynaa talin nin walba wuxuu yahay u dhalay la arki doone hadii aan imbaka halkan aan joogo وحي فرها بدنايا أنه قلاني هدنا وحنا لغو دارو يا ويلكم طولكو هاد ديار قروبو حقيسة هاو ديار قروبو غرا نمد هاو ديار قروبو نبض هاو ديار قروبو نبض ايا كينتا وحي عدو باهن تاي هاد دي لوايو وحي كلي لوغا وريغا يا ديار بينون هاي مدحوينا وحان لاي هاي إساقنا شالي إنا ديركا ايا تولكي وغا تيغي قبل oo yiri dhalbaan uga tagaya adiguna maanta ma gobol kalaad uga tagtay oo dadna dhal uga dhigtay la wallah gobolad oo dhami waxay xaq u leeyihiin waa inay helaan iyaguna ma diidanin waa ogolahay waxooda in la siiyo laakiin wax wada qab waa aad abaaki reer gabiley haddaad madaxweyne muuse biixi cabdiya wadnoo noogu dhawaaqdo golaha baarlamaanka waxaanu ku codsanaynaa inaynu ansixiyaan baarlamaankana iyagana waxaanu ka sugaynaa inay marka ay soo gaadho ansixiyaan adiga iyo wasiiradaaduba aad iyo aad baad u mahadsantahay xukuumadda hirgelisay ku dhawaaqista gobolka gabiley maasha allah baanu leenahay alxamdulilah in fara badan bay gabiley gobol sugaysay waxaana mahad leh oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa xukuumadda hirgelisay ee ku dhawaaqday maanta ka sugnaatay inay ku dhawaaqdo gobolnimada gabiley baarlamaankana iyagana waxaanu ka sugaynaa inay marka ay soo gaadho ansixiyaan dweyne gobolka gabiley haddaan nahay waanu mahad celinaynaa madana muuse biixi cabdi iyo golaha wasiirada golaha baarlamaanka waxaanu ku codsanaynaa inaynu ansixiyaan in badan baanu sugannay in badan baa wasta lana marinayay fadlan noo ansixiya madaxweyne allaha ku dhowro allaha ku dhowro waxaan kuugu hambalyeynayaa maanta mar haddaad gobolnimadii gobolka gabiley miiska dhigtay adiga iyo wasiiradaaduba aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaanan ku leeyahay horena way gobol gabiley way ku dooratay maantana way ku dooranaysaa diyaar baanu ku nahay guulaysaan ku leeyahay waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga muuse biixi cabdi xildiid waxaanan ugu mahad celinaynaa go-aankaa dhiiran uu qaatay xalay toole waanu ku barbartaaganahay waxaananu doonaynaa inu jecelahay inay noo tixgeliyaan oy noo ansixiyaan baarlamaanka yaanu ka codsanaynaa halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka macaarid iyo maxaafidba waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ku diraynaa in lanoo ansixiyo gobolka gabiley gobolka gabiley waa laydii ansixinayaba goor kasta lana laakiin guushii xalay toole guushii xalay toole lanoogu dhawaaqay ayaanu hambalyadeedii wadnaa oonanu hambalyeynin oonan kalena seexanaynin waananu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka
dhamaanta waanu hambalyeynaynaa hambal yabaanu leenahay abaankii reer gabeley haddaan madaxweyne muuse biixi cabdi oo wadno noogu dhawaaqdo waad noo gudday annaguna abaalgudkooda waad naga helaysaa waana dagaasha waana naga helaysaa abaalgud kale waana ku mahadcelinaynaa waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka muuse biixi cabdi abaalkaagu ma aha mid dhowdhow waxaanu ku leenahay goor kasta kursigu waa kuu diyaar waanu ku barbar taagannahay gobolka gabeley noo ansixi waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay gobolnimada maanta aad noo ansixisay golaha baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa inay maanta cid aqalweyne ka qaataan oo taariikhda qori doonta nin waliba wuxuu qabtay waxaan leenahay guul guul gurba gobolka gabeley gobolka gabeley wuxuu kaaga baahan yahay inaad u aslixiso gobolnimada waxa weeyaan gobolkii ku doortay waxa weeyaan gobolkii kuu sara taagnaa waxa weeyaan annagu ilaa siiraanyo maanu ahayn cid kale maantana adigun baanu ku nahay laakiin waxaanu kaaga fadhinaa ilaa golaha wakiilada inaad noo aslixisaan gobolnimada gobolnimada noo ansixiyey aanu dhowrka sano uga fadhinay intaasoo dhan hambal iyo hambal yaanu leenahay intaasoo dhan aanu ulanaynay madaxweyneheeka idinku dhawaaqi kee idinku dhawaaqay maanta haddaad noogu dhawaaqday madaxweyne boqolkiiba boqol waad mahadsantihiin adiga iyo golaha wakiilada wixii inta ka mas-uula madaxweynaha hoos fadhida waxaanu leenahay inaad noo ansixisaan gobolnimada gebile in badan bay idin quudaysay biixi cabdi xildiid waanu kuu hambalyeynanaa gobolnimadaad maanta noo ansixisay golaha baarlamaanka iyagana waxaanu ka doonaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan la noo ansixiyaan madaxweynaha waxaan leeyahay maadaamaad noogu dhawaaqday alxamdulilah rabbilcaalamiin madaxweyne waan kaa filaynay taa waananu kugu kalsoonnahay inaad ansixinaysana waanu ognahay